guddiga doorashooyinka somaaliland ayaa soo bandhigay qalab cusub oo lagu geli doono doorashada soo socota. warbixintan waxaa mar kale noo eegaya wariyaheena maxamed faarax cumaade. guddiga doorashooyinka ee somaaliland ayaa xaruntooda magaalada hargeysa waxa ay ku qabteen kulan ay isugu yimaadeen daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka ee somaaliland. kulankaasi markii uu soo dhammaaday kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee somaaliland cabdulqaadir iimaan warsame iyo afhayeenka guddiga doorashooyinka ee somaaliland siciid cali muuse, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen qalab ay ku soo bandhigeen kulankaasi oo lagu geli doono doorashada. waxaanu rabnaa halka inaanu ka sheegno inaanu maanta halkan kulan weyn xarunta komishinka doorashooyinka qaranka aanu ku qabannay, kulankaasi oo aanu isugu yeednay dhammaan dadka daneeya arrimaha doorashooyinka, haddii ahaan lahayd xisbiyada qaranka, golaha wakiilada baarlamaanka oo iyaguna dabcan sharciga diiwaangelinta ee arrimaha ka shaqeeya, waxaanu isugu yeednay ururada bulshada iyagana qaybo ka socda. halkan markaa waxaanu ka qabannay iyo ururada bulshada qaarkood halkan waxaan ugu yeednay si aanu u tusno aana ugu baraarujinno hawshii uu komishinka doorashooyinku soo hayay oo uu soo qabanayay muddadii ka dambaysay doorashadii madaxtinimada 2017-kii. intii ka dambaysay ilaa 2019-ka maanta aynu joogno, waxaanu ka shaqaynaynay hawsha casriyeynta qalabkaasi oo lagu geli doono qalabkaasi diiwaangelinta waqtiga ay kasta ay haba dhacdee. waa ogeeday inoo markii waddankan laga qabanayay diiwaangelinta hab casri ah oo bu'da indhaha ah ayaa lagu qabtay, tii baanu sii casriyeynay maanta. markaas waxaanu ku soo bandhignay tayayn lagu sameeyey hannaankii qalabkii bu'da isha lagu sameeyey iyo siyaabo ka sahlan sidii hore sidee loogu geli karaa diiwaangelin. arrintaas ayaanu maanta usoo bandhignay. guulaysigeenu ku guulaysanay waxyaabihii ka soo baxay baanu dub isugu yeernay dadka daneeya doorashada ama diiwaangelinta oo igu horeeyan 3 qaran 2018-kii February March baanu qabannay halkan ku qabannay waxa la yidhaahda lesson learning ama duruustii laga bartay diiwaangelinta. waxay markaa feedback aanu ka helnay ama warkii aanu ka helnay ama commentskii aanu ka helnay xisbiyada iyo civil society-ga iyo dadka daneeya oo ay ka mid yihiin oo ku jiraan qaran bixiyaashu. sida oo kale guddiga doorashooyinka ee somaaliland waxa ay ka jawaabeen tallaabo uu xisbiga mucaaridka ah ee wadani kaga soo horjeestay kulankaasi, isla markaasina ay ku diideen inay ka qayb galaan. anagu dee waxaanu dhex u nahay commission baanu nahay, institution dhisan baanu nahay, institution u qaabilsan doorashada iyo diiwaangelinta qaranka baanu nahay, 3 dhex baanu nahay. annaga waxaa naga go'an farsamadii iyo aqoontii iyo qalabkii iyo waxqabadkii baynaanu diyaarino, waanaanu diyaarinay, waanaanu la xidhiinay 3 saddexda xisbi. markaa dee iyaga ikhtiyaarka leh, iyaga weeye dadka wax loo qabanayaa, iyaga weeye dadka ku gelaya doorashada qalabkan aanu casriyeynay, iyagay ahayd inay yimaadaan su'aalo naga weydiiyaan, fahmaan waxay doorashada ku geli doonaan. waayo waxaan maqlaynaa xisbigu inuu leeyahay doorashada waan ka qayb gelayaa dhacaysa 12 December, qalabkii lagu samaynayeyna ma daawanayo oo haddaan su'aal ka qabo aan idinka su'aalayo ma imanayo, dee laba isqabanaya maaha. waanaanu la hadalnay waraaqana waanu qornay, waanu la hadalnay, waanaanu ka dhaadhicinay inay tanu aanay ahayn wada shaqaynta annaka iyo iyaga ka dhexaysa, waayo annagu shaqsiyan isuma haysano, mid ka dhexaysa maaha, waa mid institution, laba institution ka dhexeeya, xisbi iyo institution u shaqeeya. maxamed faarax cumaade, wararka warbaahinta SBC hargeysa.